وحا إلهي مهديسا إن آن سند كبعدي مرحلة دي زوب تو أو لغجوغو مد السند آن مركلان تود أغوم تاسو رنتي أي نمانكي أرحان الله وياشا هاي أي دبات دو قيين إن آن مانتا آن هلكان كسينينو قدر لحق oo agoonta agoonta qoys kasta la siinay 500 dollar kaasoo ah dhaqaale umada Soomaaliyeed ay iska soo aruurisay kuna aamintay hay'adda maareynta masiibooyinka iyo gudiga gurmadka qaran ee Prime Minister Soomaaliya mudane Hamza Cabdi Barre oo soo magacaabo waxaan ilaahay ka rajaynayna inaysan dhibaatadii nagu dhacday xilligaas oo kale aysan nagu dhicin waxa ilaahay mahadiisa in wixii xilligaas ka dambeeyay umada Soomaaliyeed cadawgii dhibaatada weyn u geysanayay laga saaray gobolo badan waxa ogeeyeen xilligaas wuxuu joogay magaalada Muqdisho koonaheeda waxa laga saaray gobolka Shabeellaha Dhexe waxa laga saaray gobolka Hiiraan waxa laga saaray gobolka Galguduud waxa laga saaray gobolka Mudug waxa laga saaray Bay iyo Bakool meelo badan oo kamid ah waxa laga saaray Shabeellooyinka waxa ilaahay mahadiisa insha Allah ta'ala sanadka badii markaan xilligaano kale isu nimaado oo agoontaana ay ma taqaana xawaahay la arkayo waxaan ilaahay ka rajaynayaa agoonta wixii ay u geysteen inay ka soo baxeen oo cadawgaasi dalka Soomaaliya oo dhan uu ka nadiifsan yahay ilaahay ninkiis waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo cid alaalay ciddii howlahan ka soo qayb qaadatay waxaad arkaysaan agoonta meeshaan joogto oo wax lagu siinayo waa 321 runtii waa agoon badan oo ay cadawgaasu halakeeyeen laakiin waxa ilaahay mahadiisa hay'adda maareynta masiibooyinka ballantii ee qaaday oo aheeday in agoontaasi aan laga harin inay agoontii ay weli daba taagan tahay inaan rajis garaynay inaan wax allaale wixii loo heli karo la siinayo oo ummadda Soomaaliyeed looga helo wax allaale wixii adaa caalamiga looga helo la siiyey oo calafa looga dhigay waxaan marka ballan qaadaynaa haddii ilaahay yiraahdo inaan idinla socod doono inaan wada shaqayn in la wada yeelan doono in ilmaha waxbarashadoodii sida uu wasiirka waxbarashada ballan qaaday kana dhabeeyey waxbarashadooda ay heli doonaan in aysan qoys kastaay uusan ama aan hay'ad u helno ama aan ummadda Soomaalida u helno oo heli doono wax allaale wixii uu ku noolaa lahaa aad iyo aad aan runtii waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha hay'adda maareynta masiibooyinka khaasatan qaybta gurmadka degdega ah oo shaqo adag qabteen aad iyo aad aan runtii idinkaga mahadcelinayaa waxaan rabaa maadaama ay meesha kulushahay in hawsha loo dedejiyo lana qabto waxaan ilaahay ka rajaynaynaa dhibkaanoo kalantood inuusan cadawgu mar kale noo yeelan ummadda Soomaaliyeedna ay cadawgaas gacantaas iga qaaday aad iyo aad aan u mahadsantiin.